waranka qashkiis qodorada dagaal ina tiin waan idin qirayo qoys la mid ah jir joora ma jira qaarada afriik muusa bii qadar baa heesho uu qatilaya go'aamadii uu qaato hadir qoomay leeyahay haduu qalay xii guran la fuu waa qalalayaan hilibkoodu qutuutu ku qaaqda la hayaay qaamudkood ku galay markii qowrac lagu jiiday aw ciiri hilibkoodu qutuutu ku qaaqda la hayaay qarmuunkooda sool yaa ka hara laga qalaaliyay qaamudkood ku galay markii qowrac lagu jiiday qaska ki jiclaa iyo markii qaati laga aasay ama lunku qalay wiilashi qobka dhigi waayay ee dumarkii soo qaylin jiray weerka lagu qaylay nalaqada qubuuraha la yiri u badan qaangaarin qor iyo xiraalaha markii qosa laga waayo ay qola adkaataa wanaag lagu qadeeyay qarawgiyo markaasaa la deyn qariska turkiya waa sida qaynuunkoodu yahay qolada ii doori qoriga hobyood iyo qandala ama qoryoolayba qorax dhaca galbeed iyo qiblada koonfur qadowgeed webiyada qulquli iyo dhulka quruxda loo daayay haddaan naan qabsanin aadamuhu kama qashaafeen qurub wada dhashaa sarafka roonqoon suraaka waa gacan samays irirka waa lagu qadhaabtaa e shan qudhow walaalaana dhalay qoodhna waa naaye waxba nagama qaban kara ninkii culxu noo qaba e quwad abid ka talisaanu naay sida quruumaha e qadir maadi daroodku waa iska qoomiyad intaa waan qorjeeye haddaan qeexid ugu laabto qamaan iyo sidii zaahid iyo cali u qaabeeyo iga qora murtida waa tii aad qalinka hayseen qiso iyo waxa iyaaboo ka qoslini doona isaq waxaa qaribay malaha waa qaadka oromada qiiq iyo biyaha waxaa u dheeray qurqudhiyaan bal inaan qadbaayiya inaan run ugu quusgooye iyagoo qaxoontiga ka mida qaaradaha jooga iyagoo qadoodiga ku nool ama qamaacirba iyagoo wax qoondaha lahayna mase qaab dowlo haddii ay quluub leeyihiin qarashna aan haysan iyagoon qandoodan hurdayn qaran ma sheegteen jinniyadu iyagoon qandoodan hurdayn qaran ma sheegteen iyagoon dagaal qaadi karin quluma gaadheen jinniyadu darwiish qooxan iyo qabar ma doonteen iyagoo qawaarij matali qarax ma tuureen qorsho xumada qaarkeed mar baa lagu qisoobayay nimankii gumaystaha qalibay kuma qamaameen qolqolada laascanad haddeer kuma qisaasmeen dix quruurux wadhan iyo sidii loo hodqar saameelay ma qarsoonay inay reer sicid ciidda qariyeen e qayaadoon ku soo duulin iyo qaybtii hagaraadan qaalid iyo hayaagoon ka iman ilihii qaan soole oysan soo qadimin jiligyadii quursan jiray unka qumac olali bay reer siyaad kugu qaboojeen qastigay lahaayeen shan minid kagama quusteen gaadiid qanaxa iyo shalay hubkii lagama qaadeen soddon sana waxay qabanayeen lama qulbaabeen qanimada ilaah baa u qoray reerka qaatume citaraadkii quful baa ku go'ay loo qalaadinayay awal oo rabaqii looma ahayn qoysir calankii awal baa qiyaas beena iyo quudsan noo jilay oo mariya wuxuu nala ahaa qaydkii waalida ee qur-aankii ilaah iyo haddaad baratay qowlkiisa iimaankana laga qaadin ood nebiga qiimayso salallahu caleyh wasalaam ood qeexi inaad tahay islaam qiraya towxiidka naftii lagu qamaaraa jannada waa ka qadaysaa e jeer baa lagu qoray wagaas inaad qasaartaa e anigu aw garaad qabay inuu qoorta kaa jabine garaad jaamac baa qaawiyo qarankii ceebowi waxba kuma qaban karo qofna way qalqaliyeene nuuxtaani waa quus hadduu shalay taqaalaaye muusow qarafo lagu waa dal iyo qoon la maamule maydkii nasool iyo la qubay guri qalareedka war oraal qaada hooyo kolay qaadiraa taaye war arab qaado war alaalamaya war maduusha marka leemiciyared moysaan kani wuxuu ahaa kani wuxuu ahaa daaroodku muxuu aha wixii ergigii ay direen maduusha.